قدوميها بنكي قد حيث ماريلان مدن علي عبد الله الداهر ايا مانتا سر رسمي حركة وغتشري اسمها عصوب اي حرونتا بريمير بانك برعو حفلة حركة شركة ايا وحا كسوا غيب قلي مسؤولين بدن واي كمدين برسابك قبل كتقدر محمد عبد الله حجالي ماير كمقالة برعو محمد حرسي احمد مسؤولين قناع ساتو بهذا وحبرشادة قبل كاب ايا مرشرف كلي او بدن وقهرين وح حفلة دنكها لي قدوميها بنكيها نور الدين عبد علمي او كور بحيي مهمة دا بريميك باك وقفر دا حرون تان عصب يسيد او كلي اذي قيدا قود او بحيي بانكيكو بانكي بريمير باك اسكم عصب دين وا بانكي مدوك شقيني قبل كا ايا دال كبا وا بانكي كوچو دو ينك اللو اصاسي اي كمي تاهاي انو كا قيب قاتب كبا عدقالة ايا دال كا هرو مرين تا جناسيگا مالغشيگا شقابور كا een inuu bulshada Soomaaliland guud ahaan ku xiro caalamka si loo helo taas oo hirkasho oo jeedinkaasi ay u helaan meel ku iba furaan waxa loo baahan yahay in la helo deegaanka lagu shaqeyn laha ay koobka in la helo waxa kamid in la helo adeegyadii marka ay bulshada u baahnayd waxa kamid in la helo hawl wadeeno iyo shaqaale darban oo xirfadeedii leh maanta munaasabada dalka aanu fadhino ee xarika jirku waxay qayb ahaan ama qayb ka tahay deegaankii la helo oo dhismo qurux badan oo macaamiisha markay soo galaan maartay ku farxaan oo adeegii si fiican loogu qaban karo waxa kale oo xafladan ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlaya afka ganacsatada iyo bahda waxbarashada dalka sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo xaflada furitaanka dhismaha weyn ee bangigu ku yeeshay magaalada Burco waxaan kale oo bushaareynayaa in bangiga Premier ba qiraya inuu wax badan soo kordhiyo dhawey in aanan dalay Pakistan jaamacadda caafimaadka ka dhigta 12kii iyo habeen habeenuu WhatsApp kaga soo garaa ugu yaab waxaan tagayaa Britain Kuwait Islaamabad uu joogaa tigir baan goosanayaa aroorta leega doonaya jaamacadii tigir baan doonayaa diyaarada inaan ninka goosto lacag baan u baahanay 12kii barkii habeenuu akoonkayga baan furay lacagtii tigirka iyo kharashaadka u baahnaa baan u diray isla iyo halkii buu kaga baxay isla iyo halkii buu tigirkii ka goostay ma samayn jiro bangi kale oo sameeya ma loo baahan yahay bangigan iyo dhismahan quruxda badan ee ay isen ilo barigo ilaahay ha u barakeeyo ilaahay waxaanu ka baraynaa amaanada iyo horumarka ay ku jiraan debnugti caalamiga ahayd buu nagu xiray waa bangigu horey bangiyada caalamiga ah la xiriira waxaan halkan hambalyeeyo bogaad uga soo jeedinayaa banka premium bank adeegyada casriga ah ee banking systemka uu ino soo kordhiyay maasha Allah wiinagu keenay waddankeeni inagoo joogna runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waana soo dhaweynaynaa de ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo bangigan bangi dee aad ka faa'iida magaalada oo dhismaha uu ka sameeyey jaamac maxamuud aadan jaamac karaaxiin oo isna ka mid ah mar sharaftii xafladda ka soo qayb galay ayaa xusay muhiimadda uu bangigan u leeyahay gobolka arika jarka dhismaha quruxda badan ee magaalada soo kordhiyay bilic marka hore sharafskeeda ay noogeen Premium Bank waxaan mahadcelinayaa waan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaam kadib anuu ka duwanahay mujtamaac halkan jooga Premium Bank si go'aan ugu xirnaahay mar waxaan ahay customer marna waxaan ahay saaxiib ku dhow mas'uuliyiinta bangiga haday tahay CEO iyo haday tahay gudoomiyaal iyo haday tahay shaqaale hoosaadba maayarka Burco Maxamed Xirsi Axmed barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Xujaale ayaa iska daba maray muhiimadda ay xaruntani u leedahay gobolka iyagoo soo dhaweeyay maalgelinta oo bangigu ku sameeyay gobolka iyo doorka horumarka leh ee Premier Bank ka qaatay arrimaha bulshada ee gobolka mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa Premier Bank oo horumar dalkan ugu lahaa branchkiisa laakiin muujiyay in dhab ka tahay in Burco maalgashado ismaha quruxda badan la ku soo biiriyay aad iyo aad baan bogaadinaynaa u soo dhaweynaynaa waxaan la qabsanaynaa u jeclaanaynaa inaan maratay
كنغنى اما ونغنى ضد وحياسية او تصا اني كوكالا امتغنى بس نسيت الكلام اي كنت اذا روتي راهي بما الله سبحانه وتعالى نسوى فتي مانتي انا سوغن ما نحفلت نقيمها بدن وحفلت مالقشي وحفلت قبل كا رنتي قيمة وين وصمين إيسا اسمها عصري قا بريميم بانك وكسو كسو كردي إيه شغالة أبور فرا بدن رنتي ودن يرى بدن أو رير توق ديرا أي كشغين إيا وحلان نهاي وباريق إينا مركورة وانسو دوين إينا وحرجين إيا برشادة قبل كتوق ديرو بشارين إيا أما أقو باقي إن أي كستمر كالنقضان وبانكا هدي راهي كدغو هدي قرعستيهين إيه هدي أي حوكستيهين با إنتا با إن أي بانك لا صحيران هدي راهي كدغو أنقونا وانو قرب تاقن نهي أنو كستمر هرايو ماهن لكن ما أنتا ملاقا دي إن شاء الله وينا كستمر كالنقضو وان هدي راهي كدغو وان غيب كالنقضو آدي آد باو ما هسنتيهين ugu dambeyn waa xafladda soo xiray gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland mudane Cali Abdullah Daahir isagoo ku hambalyeeyay bangiga doorkiisa uu kaga jiro horumarka gobolka iyo guud ahaan badalka runtii farxad bay noo tahay inaynu goob joog u ahaano Premier Bank oo ka furtay amba inuu daah furayno dhismihiisi amba xaruntiisi ugu quruxda badnayd oo magaalada Burxo magaalada madaxda labaad ee caasimada labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland laga furo saaka aad iyo aad baan ugu baareeyaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa ka rajaynaynaa inuu bangiga xaruntan u barakeeyo gobolkan u barakeeyo Burxana u barakeeyo runtii waa goob bilic leh waxa weeye bangi astaan bangi kuwa ugu fiican runtii hadalka waa la dhameeyay waana waqti gaaban waxaan ku soo ururinayaa Premier Bank amaanta la amaanay waa la qabaa suuliyintii hore hadlay waa bangi runtii adeegiisa banginimo intii bangiga dhexe uu leysanka siiyay baa ay xaruntoodii urureysay furteen ilaa yoomana hada adeegyo hufan oo bulshaduna runtii wax weyn u taray iyo qaranka baa ay qabtaan waa bangiyada runtii sida gudoomiyaha guudba sheegay adeegyada amba services-ka bangi lagu yaqaan qabta yaani iyagu adeegyada kale ee kala duwan aan u gudbin daabacnaheedu waxa weeye waxay aad u xoojiyaan quality of services wanaaga amba shaqo wanaaga ayay iyo adeegyada kolba loo baahan yahay waan ku bogaadinayaa أحمد محمد إبراهيم بقرة CBITV برعو ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشاء بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كل الدعوة وراركا ayaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121